مدحينها جمهورية الصومالان مدن موسى بيح عبدي مدحينه كحجة جمهورية الصومالان مدن عبد الرحمن عبد الله إسماعيل سيلعي شرق دولك قراها وكيلة جمهورية الصومالان حبناها قراها وسيرها قدومياشا مارياشا قاسمياشا ترياشا إذا مضى هوغان كردانيارة كالدونة جمهورية الصومالان حلدبانة قراياشا قرنك جمهورية الصومالان مايهد المغالوين كا دلك جمهورية الصومالان مدن تا إيا مروين كا مسراكيشا كصعدها إذا عالمي يكون محلقا وحان دي كما هاد عينا سيدا الوقت غوصوها جيبتين إيا مناسبة دان قيمها بدن وكمي دان مناسبة دانها قرن كن جمهورية الصومالان قولوه ودي وحتركو دا موچين ايا او اح تابقلين تردالي ردا جمهورية الصومالان او احيو قو قرن كن اللي هاي سيدين مدشان وقفرانو آيادات القرآن الكريم سيقران كينين إلهي وبركيو هاولاها عين الله إنهاينا إلهي وراغيو قولينا وقودقو آيادها القرآن الكريم آيين مدشا كفرانينا نندا يرا سكرية إسماعيل حسين آيان مدشا كسور دويني بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله السمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد كريم كا إلى هاي هاي الوقف عو هالشيء اللي يقرن كي نبها قوليو داري رضا جمهورية الصومالان مراحل لك الدول أي الله صومر إنه مدحوينها يو مسؤولين تو مركا داري رضا هايين قرن كودي أهرين نفتو ذا مسكح ذو ذا يعقون تو ذا كالي تي يدو لك الدول يو أي حكومة دو هو قامي مدحوينها جمهورية الصومالان مدن موسى بيح عبدي أي داري رضا دور سيسي سيهو غانكا يطلادا يو مسوليه دا قرنكا لوغوسي عربيو بريتو له هاولا يحيان چانقات كيدو ونغضو ان حفلة دينو اسكب بلابان دونا هاوش اي يقصدقو واسندوقا لغو هرمارين اي دانيارة دا جمهورية دا سومالي لان او لمدين مدحويني مدحوينة هاتلادا هيا مدن موسى بيحي عبدي يا مدحويني كوريا احمد محمد محمود سيلايو او حسب قتلادا هيا كلمية كواب ترسادا اي دانيارة دا وحقيقيين إن الدبر سياسي كفرانه وقال كدلك النقضان إن حيالك اللقوء آمنوا إلا هرومريو هذا الصندوق دليارة جمهورية سوماليلان خضر إبراهيم مدحوينة جمهورية سوماليلان مدني موسى بيح عبدي قدوميها قولها وكيلة مدني عبد الرساب حبناها قولها وسيرة مدرشة قصودان حبناها قولياشا بارلمانكا كالدوين مايرها degmooyin ka dalka ee meesha ku sugan marti sharafta kale faraha badan leh hay'adaha caalamiga ee goobjooga ganacsatada dhalinyarada haweenka dhamaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ee mudane madaxweyne waxaan noo sharafa inaad nagala soo qayb gasho munaasabada aanu ku iclaaminayno hirgelinta صندوق هرمرين تدالين يرادا ومدوين كيو دنبيييبا اي حكومة دو ميل مرين تيسا ايو ماليه دي سبا كو هولاني ايان مدن مدح ويني اهد كاقا مهان دقينا اينا دمان تقوب چوب نقرا نقطو انو كو تلقى اللي كا صندوق هان بور كا اما قود دا قود ايو مامول كا صندوقا in waqtigan soo gaaray waqtigi hirgelintiisu ay bilaabmi lahayd marka maanta munaasabada inta ugu muhiimsan intaas ay daaran tahay maadaama oo meesha dhalinyaro fara badan ku sugan tahay kuwa kale laga yaabo inay shaashadaha nagala socdaan nuxurka hadalkayga aanu waxan xoogga saari doonaa sanduuq waxa uu taagan yahay iyo dhalinyaradu sida ay uga faa'iideysan karaan in badan oo laga midaysaad ka warqabtaan sanduuqan oo muddo soo jiray oo madaxweynihii hore Axmed Maxamed Xamuud Siiraan in hambigiisa lahaa madaxweynaha hadduna hirgelintiisa uu fadhiyo oo maaliyadiisii u horeysay isagoo ku bilaabay iyo sharciyadiisii sanduuqani wuxuu u taagan yahay gacansiinta dhalinyarada kala duwan gaar ahaan markay timaado dhinaca shaqo abuurka ganacsiga sidaa daraadeed muddo aanu xafiiska joognay waxa hadda loo diyaara in hormadii koowaad haddii rabi qadaro sanadkan aynu ku jirno horaadiisa oo bisha maarcha
إن آنو إعلامينو قاب كي دلن يرانو أي أسو عقصان لحايين أنو ماركا هرمد كوات بلاب دون وقتigas أنو آدنا وفر أحسان هاي مسؤولين تي دولو دوغو سرئيسي إن تايرانو كوهر إعلامينو هدير بقدرو إنتا هدان ويدر دوادو صندوقو سيدلو سو غاري كارو دلن يرادة كالدوان قران كا غوبالا دي سيدك موسيقين كيسا كالدوان كسو غاني وحنوغو طلاق اللي ها قاب كاوغو فضود قف وال ودلن يري ميل كستو چوغو إنو سو غاري كارو وحنو دياري نقاب أونلاين ومار كانو إعلامينو فرصدها مال جليد أي كسو عطسان دوانان دبالتانا قدي كالاسارتو ومدح بنان لو ساري دوانو إيغو كتر تامي دوانا حال أبو رادا كالدوان أي سو باندگان تاسي مركي سيداتي ما دو مال جليد كدبنا صندوقو حولي دياري حي دباسعود كورمير إيه تاكولين چوكتا هدي تاوبر نغطو كوارحي إيو تلت چوكتا مركي كسو دوانو afartii sanadood ee u dambeeyay xukuumadu sanad kasta waxay u qoondeeyneysay 200,000 oo dollar in lagu shubo waqtigan haadirka waxa sanduuqa ku jira 700,000 oo dollar ka Mareykanka marka intaas aanu u talagalay sanadkan gudhiisa in aanu hadal leeyahay dhalinyarada maalgelintooda ku bilowno qaabku noqon doona iyo wixii faahfaahin ee kala doora munaasabada kala ugu talagalay laakiin si guud wuxuu noqon doonaa fan revolving oo wareega oo marka gacan isku dhiiba oo marka qofka dhalinyarada lagu maal galiyo mudahayo mid kale loogu soo celiyo wagunta iyo gabagabada kulli boorka iyo gudoomiyaha boorka faahfaahin doona siyaasad ahaan iyo sanduuqu sida uu shaqeynayo inta aniga iga aadanayd waa intaas farsamo ahaan inuu sanduuqu saa shaqeyn doono aad bay farxad noogu tahay in dhalinyarada kala duwan oo aynu ka warhayno inay yihiin cududii qaranka Soomaaliland intii uu badnayd xukuumaduna sanduuqan iyo dadaalada kale ee wax laga qabanayo dhalinyaraduba ay had iyo jeer la garab taagan tahay hal abiil baan kusoo intaa raacsan lahaayo hay'adaha kala duwan ee halkan fadhiya ee private-ka iyo hay'adaha caalamiga oo hadda hawshaas lafteeda wax ka qabta in iyaguna sidii dhalinyarada wax loola qaban lahaa inay hawsha ay hadda hayaan halkaa ka sii labilaabaan hadalkaygu intaas ku koobay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu gudoomiyaha dalada ay ku midaysan yihiin dhalinyarada jamhuuriyadda soomaaliland ayaan u yeedhayaa badri xasan maxamed oo welibana xilkan ku cusub oo dhowaan la doortay gudoomiye ku soo dhowow runtii maanta farxad weyn bay noo tahay haddaan nahay dhalinyarada soomaaliland in madashan oo lagu daafarayo sanduuqa horumarinta dhalinyarada soomaaliland inay nagala soo qayb galaan madaxda qaranka hay'adaha kala duwan waxa weeye jamhuuriyadda soomaaliland ay ka mid yihiin hay'ada caalamiga ganacsatada iyo bulshada weynta soomaaliland intuba runtii dhalinyartu waxay u baahan tahay isgarab istaag kor u qaadida in waxa weeye sanduuqana wuxuu qayb weyn ka yahay sidii kor loogu qaadi lahaa shaqa abuurka dhalinyarta ee shaqa carbinta iyo helidda fursado maalgelineed sida uu sheegay agaasimiyiga horeeyey sanduuqa dhalinyarta sooyana xubin bay ka tahay sanduuqan iyo qayb bay ka tahay waxa weeye iyadoo ay la sooyo lahayd initiative-gii ama bilowgii ugu horreeyay sanduuqa fikirkiisa maantana uu madaxweynaha qaranka Soomaaliland ee jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi hirgeliyey farxad weyn bay noo tahay waxa kaloo aan leeyahay maadaama sanduuqan uu wax weyn ka kaabayo dhalinyarta Soomaaliland in laga qayb qaato waxa weeye in waxa weeye wixii contribution lagu tarayo hadday tahay public iyo private iyo humanitarianba sidii caqabadaha dhalinyarta ee Soomaaliland xalal waara loogu heli lahaa waxaa kaloo halkan maanta fursadan ugu faa'iideysanaya inaan iyadana baaq uga diro nabadeed dhalinyarta gobolka Sool si ay waxa weeye horumarka jamhuuriyadda Soomaaliland ka hirgalay ama waxa weeye ay qaybtooda ugu yeeshaan si aanay waxbarashada uga habsaamin aanay saamin waxa weeye caqabadaha jira
si ay maalgelinaha iyo fursadaha shaqo iyo dhamaan arrimahan uga qayb qaataan ayaan idan ugu baaqaya waxa weeyay in marka soo yana diyaar bay u tahay si in runtii ay fuliso in ujeedooyinka sanduuqa loo aasaasay waad mahadsan kelmadeeda siinaya agaasimaha fulinta nagaad urur ay haweenku ku midoobeen nafiisa maanta runtii madashan aynu isugu nimi ee lagu daahfurayo sanduuqa dhalinyarada waanu goobaabinaynaa waanu soo dhaweynaynaa runtiina waxaanu rajaynaynaa inuu noqdo sanduuq wax badan ka tara dhalinyarada Soomaaliland ee maalin walba dufcadaha tirada badan ay ka soo qalin jabinayaan jaamacadaha iyaga oo markaana aanay ku filnayn ama aan helin shaqooyin badan oo ah dadka ugu badan ee runtiina shaqo la'aantu haysto waddankuna laf dhabartiisu waxa weeyaan dhalinyaro laakiin marka aynu dhalinyarada ka hadlayno ma garanayo malaha de muuj dhaqankeena iyo wuxuu yahay dhalinyarada waxa loo haystaa inamo oo xataa hadii in odaya dhaqameedka iyo ay siraahdaan shaqaha la geliyay meelaha wasaaradaha iyo hay'adaha ayaa la geeyo cidda ugu badan ee dabada laga riixay ee la geeyo waxa weeyaan dhalinyarada inamada ah waxaan rajaynayaa sanduuqani inuu noqdo mid ka duwan sida aanu aragnay in dhalinyarada Soomaaliland ee dabada laga riixay ee la dhiirigeliyay ee shaqo abuurka loo raadiyay inay inamo u yihiin waxaan rajaynaynaa inuu sanduuqani ka duwanaado oo inamada iyo hablaaba uu sinaado ayaanu rajaynaynaa waxaan anigu faahfaahinay sheegaya inay habluhu ka karti badan yihiin ka dulqaad badan yihiin ka dhiirigelin badan yihiin ka naxariis badan yihiin oo halka ay inantu ku jirto ay kaabayso bulsho dhan markaa sanduuqa waxaan leeyahay haddii majoritigiisu wax badan u qabto gabdhaha dhalinyarada ah waxaynu arki doonaa horumar aad u horeeya oo markiiba sanduuqaas laga arko aad baan ugu dhiirigelinayaa cid kasta oo mas-uuliyadeeda sanduuqa leh inay hablaha saami fiican ka siiyaan insha Allahu ta'ala waxa aan si lamid ah aniguna aan u soo jeedinayaa horta nabaddu waa waxa ugu wanaagsan ee aynu ku horumarnay maanta ku naaloonayna halkaa ku fadhino siduu gudoomiyaha sooyo ka dhawaajiyay waxaan sidoo kale aniguna aan walaalaheena reer Sool weliba dumarka oo ah dadka nugul maanta wadan magaaladoodii ka barakacay dhibaatooyin badan ay soo gaareen waxaan leeyahay wixii gurmad iyo caawimaad ah ee hay'adaha ka shaqeeya humanitarianka ay fudinayaan in lala gaaro loo fidiyo waxa kale oo aan leeyahay inay nabadda dumarku wax badan bay ku leeyihiin ka qayb qaadashadooda waxaan xaqiijinayaa nabadii muxuu ahaa ceelaf weyn kaalintii ay haweenkii aan gudiyada ka sameynay nagala qabteen waxaan leeyahay dumarka soolna inay iyaguna laftarkoodu taa ka qayb qaataan oo barakaca iyo dhibaatada iyo waxaa ku dhacay walaalaheen ay dumarku roolkoodii nabadaynta ay qaadan jireen ilaa iyo maalintii ay dalkaas soo galnay ay ku lahaayeen qaranka Soomaaliland inay iyaguna ka qayb qaataan ilaahayna culaadeenaga joojiyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin sanduuqana waxaan u rajaynayaa guul iyo barwaaqo hay'ada caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ayaa madasha ku sugan afka hay'adaha caalamiga ah ayaa siinaya waxaana ku hadli doona Simon Strack welcome to stage firstly a word of apology I stand in front of you as one of the few people here who does not speak Somali so please please be patient I will try and keep my remarks succinct. Your Excellencies, Mr. President, Mr. Vice President, Speaker, Cabinet Ministers, and distinguished guests. On behalf of the United Nations system, we would welcome this important initiative. Given the proportion of young workers in Somaliland's workforce, we look forward to the Somaliland Youth Development Fund reaching out to every corner of Somaliland, to every town, reaching out ultimately to every family.
Young people are clearly central to Somaliland's development. Without them, Somaliland's ambition of the Sustainable Development Goals in 2030 will only remain a hope. Working with young entrepreneurs, it is both exciting and encouraging to learn about young people's role as a wellspring for development in Somaliland. We look forward to working with the Youth Development Fund, to working with the Youth Development Fund towards the Sustainable Development Goals in the coming months and coming years. With that, on behalf of my United Nations colleagues, I wish you the best for a successful and an effective Youth Development Fund program. Thank you very much. Dekreen Ahmed Mogi. Maanta waa maalin khayr badan, waa maalin farxadeed. Ilaahay baan ugu hamdinaynaa inaynu maanta soo gaadhnay, waayo waxaan ogaa sanduuqani halkii uu ka soo bilaabmay iyo muddadii uu soo socday. Waxaa Ilaahay loogu hamdinaynaa in Ilaahay maanta ina joojiyay hirgelinta sanduuqa horumarinta dhalinyarada Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland uu ku mahadsan yahay in uu suurageliyey in qarankani xoogaa lacag ku shubo sanduuqa. Waa sanduuq mudan, waa sanduuqii ugu mudnaa. Waxay nahay ummad dhalinyaradu ay ka badan tahay dadka inta kale oo 75% jir ka yar. Marka halkaasi waxay sheegaysaa in shaqo weyn la qabto. Insha Allahu Ta'ala sanduuqani wuxuu noqon doonaa barbilo wanaagsan, wuxuu noqon doonaa meel dhalinyaradu ay u ciirsato oo ay ka raadsato taakulo iyo taageero. Marka ay la yimaadaan halabuur iyo hindisayaal ay shaqo ku abuuranayaan, si ay shaqo ugu abuuraan dhalinyarada kale ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaa laga yaabaa inay nagu jiro qof dhalinyaro ah oo fikirka uu hayaa $5,000 u baahan yahay, laakiin uu waayey meel uu ka qaato, waayo hanti uu isku damintana ma haysto, guri uu leeyahay dhigona ma haysto. Marka waxaa laga yaabaa isagoo fikir wanaagsan oo shaqaynaya haya inuu meel alla yaalo, meel uu u ciirsado inuu lahaa, maanta qarankiisu haystaa sanduuq u sameeyey cadaalada, sanduuqaas waa balaay garanaya. Haddii fikirkiisu ka wanaagsanaado fikirka walaalkiisa kale, waa la qaadan, wuxuu heli taageeradii iyo taakuladii ugu baahnaa, waana wax weyn. Anigoo ku hadlaya marka magaca ururka dowladaha hoose iyo maayarada Jamhuuriyadda Soomaaliland, sanduuqan si weyn ayaan u soo dhoweynaynaa, waayo waxaanu maamulaa magaalooyin dhalinyaro ay ku nooshahay, dhalinyaradana shaqala'aan ay hayso. Marka sanduuqani wax weyn ayuu ka tarayaa xitaa noloshii iyo wanaajintii magaalooyinka maaragtay lagu nool yahay. Waxaan rajaynayaa sanduuqan inuu inoo koro 700 kun maanta inoogu jira alxamdulilah. Waxaynu filaynaa 7 milyan inuu noqdo, 700 milyan inuu noqdo, trillion inuu gaadho. Marka dambena dhalinyarada Jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhanba la waayaba markaa cid soo abalaay garaysa oo dhalinyadu ay noqoto dad entrepreneurisa, ganacsi samaystay, shaqo abuurtay, iyaguna shaqo abuuray. Ilaahay ha inoo guuleeyo qarankeena, nabadda Allah ha inoo adkeeyo dhalinyarada Jamhuuriyadda Soomaaliland. Ilaahay sanduuqan sanduuq barakeysan oo ay ka helaan taageera. Wasiirka horumarinta maaliyadda ee Jamhuuriyadda Soomaaliland Dr. Sacad Cali Shire oo dhalinyaradu ay dhaqaale badan uga fadhiyaan oo ay dhaqaale badan ka sugayaan. Waxaan runtii farxadayaa inaan joogo halkan munaasabadan lagu daahfuraayo sanduuqa dhalinyarada. Fikirka sanduuqu wuxuu ka yimi laba xaqiiqo. Xaqiiqada hore waxa weeye in dadkeenna 70% sida la sheego ay ka yar yihiin 30 jir. Xaqiiqada labaadna waxa weeye in dhalinyarada 75% lagu qiyaasa ay bilaa camal tahay. Marka caqabada ugu weyn ee maanta ina hortaagan xagga horumarka dhaqaalaha marka laga hadlayo waxa weeye camal la'aanta dhalinyarada. Su-aasha markaa waxa weeye maxaa camal la'aanta keenay? Su-aasha ku xigtaana waxay noqonaysaa ambata dhiggeedu maxaa shaqo abuura? Shaqo abuurku muxuu u baahan yahay? Shaqo abuurku wuxuu u baahan yahay murug iyo aqoon iyo maal iyo maamul buu baahan yahay. Maxay naga dhiman marka? Waxay naga dhiman muruqii waynu haynaa, maamulkiina waxbaynu ka haynaa,
waxay naga maqan laba shay waxay naga maqan maamulki sorry waxay naga maqan maalki iyo farsamadii bay naga maqan kay noogu daran waliba waxa weeye waa maalka marka la sameynayo ganacsi aanba shaqo la abuurayo maalka looga baahan yahay wuxuu ka yimaadaa amba ehelka iyo qaraabada iyo asxaabta amba wuxuu ka yimaadaa bangi amba heedaha wax deymiya amba wuxuu ka yimaadaa sanduuq kan oo kala ah maadaama dhalinyarada caalamka oo dhan ay mashkilad ay haysato sidii ay maal u heli lahaayeen amba loo deymin lahaa wadamada badidoodu waxay leeyihiin sanduuq sidan oo kale ah oo loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo shaqo abuurka dhalinyarada haddaba sanduuqan siduu u hana qaado oo u guuleysto waxaa loo baahan yahay in la isdul taago lix qodob qodobka ugu horreeya waxa weeye inuu ku dhisnaado tartan hadday tahay heer qaran hadday tahay heer gobol hadday tahay heer degmo si cidda ugu qalantaa ay u hesho taageerada ay u baahan tahay kalabaadna waxa weeye in xagga ciddii ku guulaysata aan halkaa lagaga hadhin ee la siiyo taageero farsamo oo joogto ah ta saddexaadna waxa weeye qoondadan ay dowladdu u qoondeysay sanduuqa waa seed fund amba waxa weeye waa abuurki kuma filayntani waxaa loo baahan sanduuqa in la koriyo oo ganacsatadu dowladda la koriso sanduuqa ayaa loo baahan yahay sidoo kale waxaynu marti uga nahay bahda caalamka inayna ka geystaan gacantooda ka geystaan sanduuqa baananka waxaa loo baahan yahay inay debciyaan mashkiladda ugu weyna dhallinyarada haystaa waxa weeye qofka hadduu doono inuu deyn qaato waxa la weydiinayaa damaanad baa la weydiinayaa iyo garantoor amba cid ka mas-uule qofkii dhallinyarada ahaa dee wuxuu damaanad dhigo ma haysto dhulla ma laha daarana ma laha hanti kaloo meel u taallana ma laha waaba nin yar amba waa qof yarba ragiyo dumarba doonaha noqday marka inay baananku debciyaan weliba waxaan ku talin lahaa in mararka qaarkood sanduuqu laftigiisa uu damaanad qaado si ugu fududeeyo dhallinyaradu inay bangiga deyn ay ka helaan waanu sanduuqu ku ekaanun inuu deyn bixiye amba deeq bixiye isla markaana damaanad qaade uu noqdo waxayna qodobka lixaad ugu muhiimsan waxa weeye waa maamul wanaagga sanduuqa haddii maamul wanaagga sanduuqa laga helo sanduuqu wuu kobcayaa waana lagu soo dhiiranayaa aad baa u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan kelmadiisa siinayaa wasiirka ay dhallinyaradani hoos yimaadaan maamula siyaasadda wasaaraddiisana ay qaranka u xilsaaran tahay madaxweynahana adeegaha uga ah cabdirashiid xaaji ducaale qambi wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee jamhuuriyadda soomaaliland mudane madaxweyne muddo aan filaya inay tahay 7 bilood waxaanu wadnay annaga iyo annagoo ah guddiga sare ee sanduuqa dhallinyarada oo uu guddoomiye anigu aanu ahay wasiirka dhallinyarada iyo cayaaraha guddoomiye ku-xigeenkana uu yahay wasiirka arrimaha bulshadu agaasimayaasha waxbarashada iyo maaliyadda soo iyo guddoomiyaha haddii midinkadan yahay nagaad in aanu sidii aad soo saartay lagu hirgelinaya xeerkii lagu hirgelinayay sanduuqa inaanu implement garayno taas oo halkan ay ka muuqatay muddada 7 bilood ee aanu hawsha wadnay filinkii yaraaya imika la soo jeediyey inaanu la kulannay qayb kasta oo bulshada somalilan ka mid ah oo ku saabsan ama dhallinyaraha ahaato bangiyada ha ahaato kuwa brifitka iyo kuwa dowladdaba hay-adaha gaarka ah ee international ngoska unta iyo wax allaale wixii kaalmo bixiya bangiga jamhuuriyadda somalilan isaga laftiisa aanu la kulannay in wixii khibrad
يوحي مامولا يوحي لوسعود سينيو أموتا نوكا خبرات غالانو إسلامركا نو ودنا سيدي نو هرقل الله يسدوغا مدنة ماذا حويري وحان كل سعود سينيا هل كان إنا نو إمبكا فاينال إسكريني أو أنو كل وداي كوسو قدبنينو حيركي انتي غابكي لغوسي دين لها شروع دي هذي بريد كدري يحي غاب كستا أو لغوهر لغو مامو أيو مامو إن أنو كل شيء وديغنو إيالو سي دين تا برنامج كان كوسا أبسن حقا مال قلين تا أنو فلين دونو مركا سحايا حدو أبنو آد إذن تينا لسي دينو تاسو أنو كور كيرينو دوان تا بيشن إني كبلاد ميسا هران تينا وحنوغا علينا آني چرين أنو كور كيرين دونو بانجيا دا مركا وحن كعود سنيا بانجيا دا برايفت كا هيا دا عالبي ادكستو او كقيم قاغن سصدوغا دالي يرادا قرعستو سومالي لان او آن وكواني قف قف ايو كوح كوح ايو بانجي بانجي انا اغا افاسينا انا اجيبتو لغالي يا ايام مدحوينا هاو او ارن كان مدالا امك العاكتو وشو بيي ايو دولد دي كوريسي محمد محمود سيلايرا اي صوب بلاولي انا نهرقلي نو أين ماشان النقطة صدوق قدر يراه مد آمن أو سيدا أو كالرسل أما أو ترانبارسن إن لو هرقليو سيدي هدى سعاد شيئي أي أحايد إن أو يهي أرهن عدو حلو مامولا يا صدوق قدر يراه لما يحويني وعنو بلان قادينا انتو قدن بيسي أو دمالا إن أنا بيشم بلا بيسهور تيدا كور كأنه وحكله أو كهاري أو قبيا كي هنا أريشين دليلنا السومال لأنه وحنو باقينا إنسدي وشيء سعد أو كله إن أي ترتن يعده كهبون إلى أنو لا استعمال دارو شروطه يهدي بذكره أي طريق توصل أو هرقلا أو أو إسبدل لهين oo standardana lagu maamuli doono taasan wadanna guddiga sare ee sanduuqa aanu ballan qaadeyno waxaan u yeerayaa gudoomiyaha golaha wakiilada ee jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdirisaa Khaliif Ahmed sharaf bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladan hirgelinta sanduuqa horumarinta dhalinyarada oo runtii qiimo weyn ugu fadhiya dalka dadka kaye dhalinyaradeena labadaba aad baan soo dhaweynaya in halkii uu ka ahaa sanduuq magac ahaan u jira laguna ururiyo dhaqaale in maanta uu isu rogo hirgelin iyo fulin isu bedelo waxaan rajaynayaa inuu noqon doono mid mira dhala loogana faa'iideysto sida ugu haboon اللغة فائدين كرو للي يردين وحن رجيري هقان كا سارة اي وزارة للي يرد اي عرها اي هقامين ايسو اي اقاسين كفولين تا اي صندوقو اي او معمول دونان سيهو فن او وحو ترتا للي يرد سوانا تشيدة تاقير اي كهران qaybaha kala duwan ee bulshada hadii ay noqonayso ta publica ee dawladda iyo hadii ay noqonayso ta private ka iyo hadii ay noqonayso kuwa international ka intaba hadii ay noqonayso hadii uu balaysin ku idin ka xumaado maanta inta aad gacanta ku haysaan sidii aad u maamuleysaan ay noqoto karma dhacalayso waxay noqonaysaa oo xumeyn doonta habsocodka barnaamijka iyo sanduuqa labadaba hadiise maanta wadadii ku haboonayd aad marisaan loona arko in looga faa'iideeyo sidii ugu haboonayd
waxay noqon doontaa mid dhiirigelin ka hesha dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxay u baahan tahay inaad u samaysaan habraac rasmi ah oo dhaqaalahaas ku baxayo. Haddaad qorshaysaan in maanta lagu maalgeliyo cidda keenta hal abuur cusub oo keliya, inaanu kriteriyada ka bixin oo halkaa ku ekaado oo xayndaabka un ku wareego cid kasta oo barnaamijka dhaqaalaheedu u geliyo. Haddaad horumarinta bulsho iyo arrimo bulsho aad u qaadataan, intaa doorkaa un ay ku xadidnaato oo kriteriya raaciyo la yaqaanaa inay jirto. Runtii waxaan jeclahay inaan halkan kaga cudur daarto sanadkan miisaaniyadda wasaaraddu lacag bay ugu soo dartay, golahuna wuu ka reebay. waxaana sababtu ay ahayd sanduuqun dee wax lagu ridun baa maarki jirayo meel aanu dhaqaaqin. Maanta hadduu dhaqaaqay, waxaanu ballan qaadaynaa insha allahu tacaala sanadka soo socda wasaaraddana hadeerto aanu u sheegayna maaliyadda qoondada ugu sarraysa ee hay-ad dowladeed loo soo geliyo waase haddii aynu ka aragno 7 bilood ee naga hadhay in sanduuqa sida loo maamulay iyo sida uu u miro dhalay markaynu aragno annaga inaanu qayb weyn ka qaadan doono oo haddii wasaaradda aanu ka aragno inay gacanteedu yaraatay aanu xantoobin doono haddii laha idmo. laakiin waa wejiga aanu idinka aragno. aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. bismi illaahi raxmaan raxiim. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. salaan kadib aad iyo aad baan u bogaadinayaa wasaaradda dhallinyarada iyo wasaaradaha kale ee ka qayb qaatay maanta inay soo diyaariyaan daahfurka maalgashigii la maalgelinaya dhallinyarada ee sanduuqa dhallinyarada Somaliland. aad iyo aad baan u mahadnaqayaa ciddii ka soo hawlgashay, ciddii wax ku tartay dhaqaale ahaan, tala ahaan iyo hawlba. aad iyo aad baan u mahadnaqayaa. waanan soo dhoweynayaa, waanan ku bogaadinayaa dhallinyarada Somaliland ee sanduuqa in badan ka shaqeysa si u hirgelinaha. waxaa laga odhan lahaa sanduuqa iyo waxaa laga dardaarmi lahaa ayaa aqoona intii ugu horreysaa sheegtay. halkaa ay dhigeen un baa dhigay. waxaa la sheegay sanduuqa siduu qorshe u ahaa inuu sanadkan ay ku jirto 1 milyoon. waxaase la sheegay inay 300 ka dhiman yihiin oo maanta lagu daafurayo 700. waxaa khasaba dowladda ku khasaba inaanu ka dhigno milyoonkii oo 300 maanta lagu daro si balantii aanu qaadan 5 sano ka hor ay u hirgasho. marka haddii aan la idhaahdo waxaa lagu furi doonaa sanduuqa isagoo kaydkiisu yahay 1 milyan la ballan qaaday marka sharciga la sameynayay. waxaan ku darayaa dowladdu dhammaanteed way ka qayb qaadan doontaa dhaqaalihiisa in la kordhiyo, maamulkiisa in la wanaajiyo, in hareeraha la iska taago. waayo haba yaraada waxaanu ku bilaabaynaa higsigeennu waxa weeye mustaqbalka dalkeenna iyo dadkeenna soo koraya oo maanta duruufaha adag ee caalamka oo dhan ee geeska Afrika iyo Soomaalida haystaan inaanu ka badbaadino mustaqbalka. taa waxaanu ku gaaraynaa in maalgabeenka way ugu horreeyaan baarankii shirkadaha waaweyn, aqoonyahanka oo maskaxdi haya, intii dowladda ku shaqo leh, dowladaha hoose oo xil weyn iska saari doona aan farayana inay iska saaraan dhallinyarada. dowladaha hoose waxa ayaan lafdhabarkii nolosha. dhallinyarada maanta siduu qofku dhul u helaaba adag ba ninka dhallinyaray. dabeetana waxa boolasigiina geli doona ku darsanaysaan mayrow iyo dowladda hoose in la daryeelo dhallinyarada mustaqbalka, in waxyaalo badan loo fududeeyo oo marka danta guud iyo dhulka la qiyaasayo kuwa mustaqbalka leh ee faramaran ee u dadaashaa malay farayaan. waxay la tahay sanduuqa intaa waan kaga hari waxaanu ku lalahay dalkeennu maanta guud ahaan ilaahay mahadibir jira waa nabad. dhibaato ayaa ka jirta gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Lascaano. dadka reer Sool oo ah hormoodkii Somaliland taariikhiyan haddii ay tahay
يا هذا مانتا تايبا كوسو تان مجا عنصر مالا تاريخي سقيت ووكوري مانتا دواتو تيرتا وحنا سويدينا محاكاني وحدوري هاكانا كاديو وعالم كاوشا وعالم لما تو مانتا كاتشر سلاس عانود وحاكاني ارجع حسن عالميغا dalyaro iyo dadka maanta mudaharaadka wada uma wadaan xumaan iyo nacayb ay u qabaan jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dadka Soomaaliland oo dalkooda bidda u qaba waxa maanta dhawahooda laga buuxiyay oo dhibaato weyn abuuray argagixisada caalamiga ah waxay si gaadma ugu dishay muddo 12 sano ah 4 qof oo haldoorka Soomaaliland ah oo halku dowladu shaqaynayay kuwa taageera ayay si gaadma u dishay in badan argagixisada xiddada aragtay oo kala hayd qorshe dheer oo strategic ah say dalka iyo gobolka qarqal u galin lahayd waxay abuurayeen nacayb ah waxa dishay dawladda dawladda Soomaaliya su'aal aan ka koobantay cid gaar ma aha marka waxa la abaarayay argagixisada u diyaar garoobaysay in ay burburiso maamulka iyo dawladda ka dhisan dalka kolba inta ay gaari karto muddo ay qorshaha shaar walba soo gashatay argagixisadu mar wuxuu gashanaya shaar diiniya mar wuxuu gashanaya shaar qabaa'ila mar wuxuu gashanaya shaar qowyahana mar wuxuu gashanaya shaar siyaasiya qayb wal oo bulshada abuu kula matalaya argagixisada iyo dadka fidmada wada waay maxay wada bini aadmiga ilaahay waa oo wareedaba qaybood ilaahay jani cadaab u sameeyay dadka ilaahay qaar wuxuu ku abuuray inay samaha wadaan oo horumar wadaan oo nabad wadaan oo bini aadmigu waxa dad iyo diin iyo dalba ku wanaagsan ka shaqeeya islaam markaa waxa uu abuuray oo shaydaanku hoggaamiyaa mujtamac walba casri walba joogaba waqti walba joogaba in sharka ku foogan oo mar walba waxa uu wanaagsan burburiskeeda u toogahaysa waa wax caalamka la soo noolaa la noolaan doona haddana jira waxay iyaga u faa'iido ah waxa ay doonayaan oo ah inay iyagu tooda oo qura ku maamulaan hadda mujtamaca ay fidmada ka dhex wadaan in badan baynu maqlaan kelmadda khawaarij la yidhaahdo waa fidmadii asxaabta soo dhex martay ee iskaga hor yimaadeen asxaabta ugu waaweyneed maanta tiro kale dad wada oo yarayn oo tooshooda ayaa abuuraya fidmada ka socota lascaanood ma wada shicibka Soomaaliland dhammaantood shicibkooda kale lama dihin waa dad wanaag doonaya wanaag iyo gobonimona ilaa awyaashooda soo dhaqma jiray lagamana filayo waxa dhacdo kale shirka madax dhaqameedka ee lascaanood ka socda waxaan ka rajaynayaa wixii laga rajayn jiray ee caadada u ahaa madax dhaqameed kasta dad kasto islaama cid kasta oo wax garanaysa shirarka madax dhaqameedku iyo odayaash fariyaan wuxuu ka talayaa mar walba nabad wadajir midnimo iyo in fidmada loo hortago kama duwanaan doono shirka lascaanood waxgaradka iyo islaamka isugu tagay saaru arkaayo in ay soo saari doonaan wixii dalka jamhuuriyadda Soomaaliland dadkiisa iyo dalkeenna u dara oo ka hortaga fidmo mooye kama filano inay balaay ka soo baxdo dowladda Soomaaliya oo maanta madaxdeedu halkan fadhido hadday tahay fulinta iyo xeer dejintii shalay aan kula joogaan anagoo dhan waxaan u diyaarinahay dhibaato kasta oo jirta wax kasta oo dowladda laga tirsanayo inay si nabad ah oo walaaltinimo ah oo la wadaago oo loo siman yahay oo nin warwarhaygiisa keeno aynu kaga wada hadalno oo inagoo midaysan oo waalimo iyo danteena iyo waageena ka shaqeynayna aynu nabad xaalad ku soo celino waxaan ka soo horjeednaa haddaan dowladda nahay qof kasta oo shar iyo fidmo wada qof kasta oo balaayo horseeday qof kasta oo diidan nidaamka iyo horumarka arrinta lagu celceliyay ee dadka lagu dagaal galiyay ee dowladda dadka dishay
وحوار ذاتك أرنت أروى استوى وحوار بعانت هاي أرنت حقيقي هو يهور إما نساء إلى أن يسلاه الله إن سومالي لان وحقرت كذا أرنت هالا نحسي وضا إيا دولد أي أرنت أقول إذنيا فقاريه أي كو صوبر نقلت كواضا هذا الهايين إلى أن يسلاك أبنو إيا عدو تودور يسكو كين دينو إن أعلو نقلان إيا نكي قبا صوامنا دولد وحي يشاو أدى كذا كورمان كي ديني أو هاي أو مغير إلى ذلك أسكتو لكن أنا لو بدي أقوى في الموضوع وحالي هاي تذكى رياض صول ماتا لواتي أجرتا وإلى أنه نبذك بدل الله وإلى أنه مقالة دقنا شو كسو عرينا وإلى عروبة إسكوك تمادا وإلى أي تمادا أسبطال كي يهدي قيسي لهلا وإيو تيسو أي نواتي نباتي قد ينوغ لما جرتو أرى عيدك السومالي لا تهبحه عيدك السومالي لا سومالي لا تبي عدو وكيل عيدك كيسوي علينا يا وأرى أي صوت ورسا أرجع حدث الدول سير المشى في المكر جدا يبول الله بنا يا عيدك أرجع حسابه هي قوة السومالي لا تبينه إيران يا كمرة بحاجة السومالي ودافع يا وحقوس الجبريل يا باقى نبضة وإن نوحنا وقفنا لما يسنو oo dhibaatooyinka hore uga baxro ayaanu diyaar u nahay waxaanu hadda qayaadadka nabad ka shaqeynaya dadka arintaa aad iyo aad uga dadaalaya waxa ka soo noqday shalay gudoomiyaha golaha wakiilada oo hadda halkan ka hadlay war wanaagsan iyo waayelimo iyo si looga hawlgalo oo aad iyo aad isu xakameeyay cid waliba ayaanu ka wada hadalay taasan ku shaqeynaynaa ciidamada Soomaalida jooga Soomaalida waxaan ku amaanaya إلى موجين إلى عدد ورد غرابة يا رأي أهلي دادك السومال لان دادك علمين وحي موجين إلى الرسول دادك وديهين وحنانين أيان وإيقا قوات حتى أردو إلى رأي أيهين أنا إيقا أقول كرن وحمارا إيا لباتا وإيقا كرسان مربضا وإسكول عام إذا ماذا أمنغ إيا دادك مربا هرقسي كان عضي برعي كان عضي هرقابي كان عضي بيرمي كان عضي وايو حارعا حاولوا عيّد تذكر حاول أرجع سرعة عيسى وحاولوا عيسى مركب مظاهرات يسافر كذا ويمادو إذا أنا يرى يدل حب يسافر الدنيا يعني دولة الدنيا يرس هي هذه الدولة هنا كير هو كارت هو رود رقطة لكن ما هي صنّو قلب كنا إذا ما قلب كله قرط وين مظاهرات كله قرط يعني ما هي صنّ أول دي أدنى مريهن مركب واحد عي يدل كده توان كحونه وقت عصير هذا الوقت عصيرنا ka baad markay mushkilad siyaad ka tan ciidanka waxa uu istaagay banaanka si uu dadka uu dulyaan isku dhigo waxaan ku soo gabagabeynayaa arinta la saanood waxaan ugu baaqaynaa nabad wada hadal iyo wada tilmaan kormeer midow waa xaqiiqa dadka Soomaaliland ee lahaa waa isku dal waa isku dan waa isku dad ma kala marbi karaan inta midna kuma kala marbi karaan marka sida caalamka mushkiladda dhexdooda uu dhameysto أي بارو ربع سنة دولهانا ديار بانونا هاي نبات توقات دقيسي كرقادشو وهي حق على شطابته أدي أدو ماتي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سحبة بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته magacaygu waxa weeyaan deeq ahmed ismaaciil yusuf waxaan ka socdaa wasaaradda xiriirka golayaashii arimaha dastuurka waxaan ka mid ahaa 3000 arday ee 2022 ku abaalmariyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane muuse biixi cabdi jaamacadda hargeysa waxaan bartay barashada dastuurka wadaniyada barashada dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wadaniyada waxaan maanta ka soo qayb galay munaasabada lagu daahfurayo furitaanka sanduuqa dhalinyarada jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan aad ugu faraxsanahay in sanduuqani uu imaado waqti loo baahnaa waxaan ka midnahay dhalinyarta uu baahan una ciilan in ay ka faa'iideystaan sanduuqa maanta la daahfuray oo madaxweynuhu noo daahfuray waxaan awl horadeeday jirnay markaan rabna maalgelin ama aan abuurno business waxaan lagu oran jiray damaanad keena ama cid ka mas'uul keen adigoon garanayn boqofkii aqalka ku aha masuuldaankaagi ayaa inta lagu xiri jiray laakiin maanta maadaama dawladdu noo hirgelisay inaanu sanduuqa dhalinyarada ka qayb qaadano waxaan ku rajaynaynaa sidii loogu talagalay inuu noogu shaqeeyo cadaalad la tartan leh annaguna aanu noqono dhalinyar ka faa'iideysato wadankan ku soo kordhisa insha Allah inay business fara badan oo kala duwan dhalinyartuna waxa hubaal ah inay ka bixi doonto shaqo la'aanta baahsan ee ka jirta dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland intaas ayaan ku soo koobayaa oo ku faraxsanahay
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مقعي ويسكريس مع الحسين وحنا كميدة هاي دليل رضا وحكبرة تيوي سيارة حريرك قولي أشياء رمها دستوركا قارحان حارونتا برشادة يد دستوركا ان فنتي ادبن ugu faraxsanay maanta inaan ka soo qayb galo dafurka xafladda dafurka sanduuqa horumarinta dhalinyarada Soomaaliland ee Somaliland Youth Development. Runtii sanduuqani waxa weey sanduuq ay dhalinyaradu baahi aad u badan ay u qabeen ee in ay helaan waa wax aad iyo aad muhiim ugu ah dhalinyarada. Runtii dhalinyarada reer Soomaaliland marka ay doonayaan inay bilaabaan ganacsi ama ay doonayaan inay fikradooda ay horumar ku sameeyaan oo ay hirgeliyaan caqabadaha ugu horeeya hor imi jiray waxa kamid ah in ay waayaan cid maal gelisa inanki yara ama inantii dhalinyarada ahayd waxay ka baqanaysa hadii ay deyn soo qaadato in ganacsigeedaasi uu shaqeyn waayo. Laakiin runtii qarankayga Soomaaliland waxaanu ka helnay inaanu helno sanduuq sidan oo kale ah. Waxaanu rajaynaynaa inuu noqdo sanduuq si cadaalada dhalinyarada Soomaaliland ay u heli doonaan in waxa ay ku tartamaan mar walba iyo ganacsiyadooda fikradooda ganacsi sida ay noqon doonaan. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مجيء واحد بشعب دي وحنا كسر وسهرة تقرير كي كلا ياشا. حنا قاعد وقف رح صنع ما تنا كسر قمة أفريقا صدوق هرمارين تدل يرد سومالان. الحين أنا مستبيح عبدين قاعد بان وقوم حنا قلنا كارهان تدل يرد تستور كي ودنيا ده برتها. قاعد بالماسنتي.